xisad weyn ayaa ka taagan magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay iyadan isugu jira haram cad iyo gorgor oo uu shalay magaaladaasi u diray taliska farmaajo ee waqtigu ka dhammaaday. Waxaa jira warar sheegaya in magaalada uu ka jiro kacdoon looga soo horjeedo ciidanka la geeyey, iyo sidoo kale qorshaha kooxda farmaajo ay ka leedahay kuraasta doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Baladweyn. Xulashada wararka ayaa ogaatay in ra'iisul wasaare Roble aanan lagu wargelin ciidanka la geeyey magaalada Baladweyn, isla markaana ciidankaasi uu yahay mid laga qorsheeyey Villa Soomaaliya. Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay ku soo saaraan go'aan ka dhanah tallaabada Villa Soomaaliya ee ku aadan gobolka Hiiraan iyo ciidanka gobolkaasi loo diray. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya General Mukhtar, oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa ka soo horjeestay ciidankii shalay la geeyey magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa sheegay in shir degdeg ah ay xiisadda Baladweyne ka yeesheen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, isla markaana ay si wada jira uga soo horjeedaan qorshihii ciidanka lagu geeyey Baladweyne. Waxa uu sheegay in Baladweyne ay ka taagan tahay xurguf siyaasadeed, balse aysan joogin argagixiso dowladda ku qasbaysa inay xuduud ciidan ku wajahdo, isagoo saraakiisha kula taliyey in ciidankaas ay ku soo celiyaan xeryahooda. Jeneraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo isna ah hogaamiyaha gole isku magacaabay kacdoonka gobolka Hiiraan, ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Jeneraal Xuud oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa sheegay in dhabarka laga jibinayo wadahadalladii ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, isla markaana uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii aan wax laga bedelin sida ay wax u socdaan, in Baladweyne ay u dambayn doonto sidii dhuusa maraab iyo gurceel ka dhacday oo kale. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada haramcad iyo gorgor ee la geeyey Baladweyne ay ku biiri doonaan kuwa dowladda Soomaaliya ee horey u joogay magaaladaasi, isla markaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sugaya amniga doorashada kuraasta daala gobolka. Kooxda Villa Soomaaliya oo dadaal badan ugu jirta inuu mar kale kursiga ku soo laabto madaxweyne farmaajo ayaa haatan ku xirtay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, kaasi oo horey meel fagaaraha uga sheegay in la dhacayo ama la boobayo kuraasta taalla gobolka Hiiraan. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah wixii dhib ah oo ka dhaca Baladweyne lana xiriira boobka doorashada, yaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda? Ma maamulka Hirshabeelle mise taliska muddo dhaafka ah ee farmaajo?